Mareykanka ayaa Arbacadii shalay Ruushka ku eedeeyay inuu jabiyay xayiraadda caalamiga ah ee saaran hubka ka samaysan sunta kiimikada ee klorobiinka oo ah kiimika dadka neefta ku xidha. Waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa ku eedeysay Ruushka in suntani uu adeegsaday ciidamada Ukraine. Waxa kale oo ay waaxdu sheegtay in ciidamada Ruushka ay sidoo kale dagaalka Ukraine u adeegsadeen kiimikada dadka lagu kala eryay ee waxyeelaysa indhaha, cunno mareenka, sambabada iyo afka. Mareykanka waxa uu sheegay in isticmaalka kiimikooyinkan ee ciidanka Ruushku aysan ku koobnayn hal dhacdo, balse ay qayb ka tahay damaca Ruushka ee uu ku doonayo in uu dhufaysyada uga saaro ciidamada Ukraine iyo in uu lubin ka gaaro xeeladiisa dagaalka. Dhaleecayntani ayaa ku soo beegantay xilli uu Ruushku Arbacadii shalay gantaalka balaastigga ah ku bartilmaameedsaday magaalada dekedda lah ee Odessa ee dalka Ukraine, weerarkaasi oo ay ku dhinteen 5 qofii. Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121